sida ay sheegeen maamulka gobolka Katsina boqolaal caruur iskuuley ah toddobaadkii hore laga afduubay iskuul caruurta lagu xanaaneeyo ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Nigeria ayaa la sii daayay afiyeenno haday gudoomiyaha gobolka ayaa xaqiijiyay in la sii daayay 344 arday oo la afduubtay waxaana sidoo kale sheegay inay caafimaad qabaan weerarka lagu afduubtay caruurtani waxaa sheegtay kooxda islaamiyiinta ee Boko Haram waasoo la sheegay inay qaar ka mid ah caruurtaasi weli gacantooda ku jiraan qoraalka lagu xaqiijiyay sii deynta caruurta ayaa sidoo kale lagu sheegay in loo gudbiyay Kastina isla markaasina ay la midoobi doonaan waalidiintooda saacadaha soo socda faahfaahin dheer lagama bixin sheekada dhabta ah ee arrintani balse maamulka guud ee gobolka wuxuu sheegay in arrintani tahay mid ay ka shaqeeyeen iyagu amsadalxa Star TV.